xafiiska shaybaarka hubinta tayada biyaha caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa hawshoodii ugu horeysay ka bilaabay ceelasha deegaanka aw barkhadle ee ay booyaduhu uga soo dhaamiyaan caasimadda Somaliland Hargeysa. xafiiskani oo hoostaga wakaaladda biyaha ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa waxa dhawaan xariga ka jaray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici. mas'uuliyiinta xafiiskani ka socda markii ay gaareen deegaanka aw barkhadle waxa halkaasi ka hadlay mid ka mid ah saraakiisha xafiiska shaybaarka hubinta tayada wuxuu ka waramay safarka ay ku tageen deegaankaasi isagoo sheegay inay ka hubinayaan bulshada reer Somaliland biyaha ay booyaduhu soo dhaamiyaan. annagoo ah hawlwadeenada shaybaarka hubinta tayada biyaha ee Hargeysa oo ka tirsan wakaaladda biyaha Hargeysa waxaanu maanta halkan u nimid si aan u hubino tayada biyaha ay bulshada fara badan oo degmada Hargeysa ka tirsan ay cabaan kuwaas oo ah biyaha booyadaha maxay aw barkhadle sidoo ka wada qabno magaaladu in badan oo bulshada ka tirsan waxay ku tirsan tahay in biyaha ka helaan dhinaca booyadaha magaaladuna waxaanu insha Allah ka hubin doonaa biyaha ay cabayaan tayadooda annagoo hubin doona inay fayadhowrka biyahaasi ay ka bad qabaan wax kasta oo keeni kara dhibaato haday tahay waxyaabaha ilma qabatiga iyo haday tahay waxyaabaha kale chemicalska ee ceelasha ka soo raaci kara. dhankoodana waxa halkaasi ka hadla qaar ka mid ah darawalinta wada gaadiidka booyadaha ee iyagu biyahaasi soo dhaamiya waxayna soo dhaweeyeen mas'uuliyiinta ka socda xafiiska shaybaarka. halkan maanta wala shaybaaro oo nala joogta oo noogu timi dooxa dhagor marka waxay nala eegayeen biyahan meesha ka qaadna tayadooda marka hadii la yiraahdo in la eego on biyaha caafimaadkooda waa sax waan ku soo dhaweynaynaa waxaan ku soo dhaweynayaa dooxa oo uga shaqeyno dadweynaha Somaliland ee ku dhaqan degmada Hargeysa oo booyaduhu ay ka qaadaan iyo jilaalba iyadoo abaaraha jirto wasaaradda magaalo qabanaysan iyo sheegarayn dawooyinka caafimaadka oo idinla soconaynaa haddii alla insha Allah idinna naba ogaada oo sanu dadka ugu shaqeynayno.